shirkadda nadaafadda IFE oo dardar gelinaysa howlaha nadaafadeed ee caasimadda ayaa caawa waxa howla nadaafadeed oo baaxad leh waxa ay ka sameysay waddada dheer ee 30 oo ka mid ah waddooyinka halbowlayaasha u ah socodka dadka iyo gaadiidka caasimadda. Shaqaalaha nadaafadda ayaa ka howlgalay waddooyinka Cabdulqaasim, waddada isku xirta Tarabuunka ilaa Digfir iyo qaybo kale oo ka mid ah waddada 30. Gaadiidka iskarogaha ee lagu daabulayay qashinka iyo carrada iyo sidoo kale baalayaasha ayaa iyagu waxay qayb ka ahaayeen howlaha nadaafadeed ee ka socday waddada 30 ee magaalada Muqdisho. Liban Cabdullaahi Salaad waa guddoomiyaha waaxda Taleex ee degmada Hodan. Shariif Nuur Cali isna waa guddoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. Waxay ka hadlayaan ololaha nadaafadeed, nadaafadda iyo amniga iyo bilic soo celinta. Waxaan kale u mahad celinayaa kambariga FIA oo si fiican uga shaqeeya degmada Hodan iyo degmooyin kaleba. Waxaan uga mahad celinaynaa sida kala harka aan lahayn ama habeen iyo maalinba ay u shaqeynayaan oo ay u soo celiyeen bilicdii degmada Hodan. Baan uga mahad celinaynaa shirkadda IFIS aaday noola shaqeydaa, shaqadana qaybay ka tahay maamulada degmooyinka. Haday Hodan noqotay, haday degmooyin kale oo gobolka Banaadir noqotana way la shaqeeyaan. Anaguna waa mahad celinaynaa caawa shaqada aan nala haysaan oo aad nagala haysaan jidkii weynaa ee 30. Agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Caraayo Muuse Axmed iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa dhankooda ammaanay dowrka shirkadda nadaafadda IFE ay ka qaadanayso bilic soo celinta caasimadda. Shirkadda IFE oo shaqadii loo xil saaray ayadana waddo insha allahu tacaala aadaan ugu mahadcelinaynaa. Si gooni ah waxaan ugu faraxsannahay guddoomiyaha inuu u taagan yahay leylan wanahaaran sidii nadaafaddan iyo nidaamka degmada Howlwadaag ee u soo hirgeli lahayd. Waana rajaynaa taariikhdii oo u asteeyo inay mustaqbalka macno u yeelan doonto insha allahu tacaala. Kambeynka sidaa ogeedeen wuxuu ka bilowday waddadii hore 30 iyo wadnaha caawana waa aragtaan meesha hadda qayb qayb u socone degmada Hodan iyo warta nabadda qayb ka mida iyo Howlwadaagba waa laga wadaa. Aad iyo aad waxaan u mahad celinaa shirkadda IFE habeen iyo maalin inay nala shaqeysaan ka dalbanaynaa insha allahu tacaala. Waana nala shaqeysaa, waana u mahad celinaynaa insha allahu tacaala. Habeen dambana sidoo kalean u shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ilmo maalin iyo habeenba waana garab taagan tahay shirkadda IFE. Waana la shaqeynaa, waana nala shaqeysaa. Gobolka Banaadirna qofba shaqooyin badan ay ka haysaa, laakiin gaar ahaan degmada Howlwadaag aad iyo aad iyo aadan ugu mahad celinaa shirkadda IFE oo aad iyo aad nooga shaqeysay iyo Agaasim Caraayo oo isaguna nuu garab taagan. Xasan Maxamed Xaashi oo loo garan og yahay Xasan Bariise kana mid ah howlwadeennada shirkadda IFE ayaa faahfaahin ka bixiyey ololaha nadaafadeed. Olol nadaafadeed oo ballaaran laga sameeyey guud ahaan inta badan magaalada Muqdisho, waxaana gaar ahaan waddada ka baxda lambar 4 ee tagta ilaa isgooyska Tarabuunka, sidoo kale waddada ka tagta Masaarida ee tagta ilaa Tarabuunka, Tarabuunka ka bilaabata ilaa iyo Baarayaan oo ah qaybta waddada 30. Ma aha markii ugu horeysay ee shirkadda bilic soo celinta nadaafadda gobolka Banaadir ee IFE ay ololo nadaafadeed oo noocan oo kale ay qabato, balse waxay kaga duwan tahay caaw. Ololaha ayaa wuxuu ahaa mid aad u ballaaran, waxaana isku dayeynaa in aan joogtayno insha allahu tacaala biidnillahi alkariim. Shirkadda IFE ayaa iyadu waxa ay dardargelinaysaa howlaha nadaafadeed oo ay ka wado waddooyinka waaweyn ee caasimadda, waxaana xusid mudan in dhowaan howlo nadaafadeed oo baaxad leh ay ka sameysay waddada 30 ee magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.